magac bedelo halkani waa idaacadda dadka walwaalan oo maalin walba aad ka dhageysataan mawjadaha dhererkoodu yahay siilkii hooyadiin iyo futadooda dhexdooda hama ogaanina inaad waraaq noo soo qortaan dhegeystayaal annaguna aanu bisbaas sidii walaaqno warkii oo dhan madaxweynaha Soomaalida Sheekh Shariif ayaa cabay caana boore expire kadib markii uu ku waashay shuban aad u fara badan ri'uur ayaa maanta ku dhimatay magaalada Jowhar ilaahay naarta jahanamaha ka waraabiyay ridaas waxay uga tagtay laba waxarood iyo hal ceesaan annaguna haddii aanu nahay idaacadda dadka walwaalan waxaanu leenahay aamiin aamiin Ismaaciil Cumar Geelo oo tacsi u diray ridii ku dhimatay magaalada Balcad ayaa waxa uu yiri tani waxay ahayd ridow kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelo oo shalay ka hadlay sidii ku geeriyootay magaalada Jowhar in ka badan 200 oo barbaro ayaa xoog ku soo galay mashquul weyn oo ku taala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha shan askari ayaa markiiba waxa la geeyay qabuuraha Albarakaad oo ah duleedka caasimada 70 barbaro si nabadgelyo waxay u galeen musqusha walba u socdeen 350 digaagadood ayaa cagta la mariyay meel aan ka fogeyn caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa xasuuqa digaagaas waxa ka dambeeyay ciidamada bisadaha ee ka dhow aagaasi sargaal sare oo magaciisa ku soo gaabiyay WJUG oo uu hadlay xagga bisadaha ayaa wuxuu ku celceliyay inay sii wadi doonaan gumaadka ay ku hayaan digaaga aagaasi degan laakiinse dooro dhaawac ahayd oo aan wareysanay ayaa waxay tiri digaagadaas waxay tiri saaki alisayga ayuun baanu aragnay boor yaqiiq ma garanayno bisaduhu inay wateen hubka cirka laga soo rido iyo kan dhulka laga soo galo afar baabuur oo dhilmaya oo ka baxday magaalada Galkacyo ee gobolada dhexe Soomaaliya ayaa mid kamid wuxuu ku qarxay meel 5 kiiloomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb kadib markii askari dhilmaya oo ka fakaday qoriga nooca loo yaqaano sabanka amba tuuga saddexdii baabuur kale ayaa galabta ku aadan goobtii xasuuqa digaaga in ka badan 120 neef oo geela oo sidii waxyaabaha qarxa ayaa waxa qabatay dawladda Eritrea laakiinse dawladda Djibouti waa ay beenaysay arrintaasi intaas waxay warkii oo run iyo been isugu jira imika yahaatan qadariyaha biibtada al-Nu'man al-Nu'man markay raado dadka kii maqlaya maxaad ka dareemaysaa hadii qosol al-Nu'man maxay yaal umiyada ogeyn al-Nu'man waxaad ka heli kartaa intaan ku sheegay telefoon number siilkii hooyada oo bac ku jiro habriirta oo soo fiirinaysa eedada oo ka karsan iyo awowga oo aad ku qaadan karto jiblayta fariiq waa sigaar dhaadheer oo 100 mitir waa sambuus 70 geesa Allah hayay waa shiwa waa maharaja waa bulbulaare waa disco waa sholay waa kookoola aad u kulul waa alaab kala nooca oo biyo magareebe ku taala oo miyadan ogeyn biyo waxay ku taala marka taagantahay lambar 4 dharkaaga oo dhan daadi bixi shaari surwaalkaaga garaac telefoon lambar adigoo qaawan laba eber ilaa aakhiro fiiri futadaadii dhabarkaaga dhexdeeda